xarunta wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Soomaaliland maanta waxaa lagu soo bandhigay gaadiidka lagu talagalay wacyigelinta in lagu sameeyo xanuunka coronavirus waxaana halka haadir ku ahaa gudida coronavirus ee hoggaamiyaha uu yahay madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Saylici gudidaas oo ka kooban lix wasiir iyo madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland waxaana halkaas ka hadlay wasiirada gudida ka tirsan wasiirka arrimaha gudaha wasiirka warfaafinta iyo wasiirka caafimaadka ay ku dhamaantood sheegay inay diyaariyeen gaadiidkii lagu talagalay in wacyigelinta xanuunka coronavirus lagu qabto waxaa halkaas ka hadlay madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Siilici isagoo sheegay in la gaari doono deegaanada miyiga fog ee bulshada Soomaaliland ay ku nool yihiin si looga wacyigeliyo xanuunka coronavirus barnaamijka marka maanta halkan waxa ka socda oo marka ugu horeysa aan ugu mahadnaqaya wasiirka gaadiidka jamhuuriyadda Soomaaliland diyaarinta iyo ururinta gaadiidkan aynu maanta halkan isugu keenay gaadiidkan waxaa loo ambabixinayaa oo ay tagayaan dhammaan gobollada dalka oo dhan iyo degmooyinka ayay ka soo qaban qaabinayaan kana soo fulinayaan barnaamijkii wacyigelinta gaadiidkan dhammaantii waxaa la wasaaradaha madaxtooyada gaadiidkii madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenka dhammaan wasaaradaha dalka iyo degmooyinka ayaa ka qayb galaya 2016 ee degmooyinka ka wada hawlgalaya degmooyinka Boorame, Gabiley, Hargeysa, Berbera, Burco ayaguna waxay diyaarinayaan gaadiid ilaa 12 gaari ah oo degmooyinkooda ay kaga hawlgalayaan sida degmooyinka u kala yara gaadiid badan yihiin. Gaadiidkaas waxay qaadanayaan qalabka halkan yaalla oo ah tilmaamihii wasaaradda caafimaadka ay soo diyaarisay iyo warfaafintu oo ah wacyigelinka dalka la gaarsiinayo gabadhida kuwii lagu dhajinayay magaalooyinka kuwii lagu taagayay dadweynaha kuwii loo qaybinayay ayay tegayaan oo qalabkaasi wuxuu 3,500 bay isugu jiraan oo dhammaan la gaarsiinayo agabkan dadweynaha la gaarsiinayo waxaynu u baahannahay inaynu noqonno bulsho fayow oo bad qabta oo intii aynu awoodno aynu la dagaalanno si aynu u yareenno xanuunkani siduu faafi lahaa waxaan dadka reer Soomaaliland meel kastoo ay joogaan ugu baaqaya inay aqbalaan ama ku tashadaan inay arrintu tahay run waxaan halkan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka horum ahaantii howl weyn oo qaran ka galay sidii loo heli lahaa gaadiid qaran oo hawsha u tafaxayta oo gobollada dalka oo dhan 6 gobol iyo 23 degmo doorashada ugu yani celiska 6 cisho la wareego oo dadka la siiyo warbixin la baro nidaamka farxalkee saxda ah laga sameeyo gudiyo wacyigelineed oo sii joogteeya wacyigelinta laga sameynayo dalkoo dhan iyadoo aan ogaanay amaan daraasanay amaan dhammaantiin ugu dhahay inaan telefishinkeenna ama idaacaddeennu dhul badan oo badan aynu gaadhayn oo markaa fariintii halkani magaalooyinka wada gaadhaysay aynu dadkii gaadhin markaan ogaanay waxaan qorsheynay hawshaa maanta indhiinaad ku arkaysaan gaadiidka inta halkan joogta inii muuqata iyo in kaloo degmooyinka laga darayo oo 5 degmo oo nasiriyo iyagoo isbixin karaan iyagoo mid walba gaadiidkooda gaar yihiin oo mid walba halkiisa laga dari doono insha allah oo ah degmada Boorama, Gabiley, Hargeysa, Berbera iyo Burco 5taasina mid walba Hargeysa ugu badan 10 gaari bay ku daraysaa 4 degmo kalena min 4 gaari ayay ku darayaan toodka inta baabuure u baxaysa degmooyinka kala baxay dalka waxa weeyaan 260 baabuur weeyaan 260 gaadiida waxaa gaadiidka intaan leeg aan u dirnay in fariintii gaadhay dadkeenna baadiyaha jooga oo ay howlwadeennada baabuurta saaran ay gaadhsiiyaan fariin isku mid ah loo gudbiyo dadka Cabdiraxmaan Jumbo Star TV Hargeysa